الشيخ جامعوده هذا وكمي ده علماء ده القرآن ككريم كهي السنة الرسول كعليه الصلاة والسلام وحكو داوية أي حرون كفري مقالة ده بربرا إسلام ركهانا تدبادية دي قدن بيه هالكاسي كده بيه بيه ده ديوغة كالدوان إيه كعبانا أي حنون ده القرآن ككريم كهي السنة الرسول كالو قد داويو شيخ هيا وحاو فرهينو دريعيد كست أو كعبانا إسا حنون الله حريرا إن لو قد داوين إيه القرآن ككريم كهي السنة الرسول كعليه الصلاة والسلام وحنو تلمامي قوبتا وكده جن يهي مقالة ده بربرا أو أه agagaarka hoteelka talaato codle ilaa inta u dhaxeysa masjidka Sheekh Isxaaq ee magaalada Berbera. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Aalamiin wa sallallaahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala aalihi wa sahbihi wa sallam. Ma ba'da assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Inshaallaahu waxaan ogeysiinayna dhamaan wax weey inshaallaah bulshooyinka wax weey ku dhaqan magaalada wax weey Berbera iyo nawaaxigeeda إن شاء الله إله إدم كي أن كبروني أو حوي مدبا وكسر هذا القرآن كي يسكت داوين تيسي بالشدة وحوي كل دوين مارك تملاك كل دوين جلسوا حريرس إن شاء الله وحان مارك تيويسيني يا إن كسر وراء وحوي إن شاء الله مقال هذا وحوي بربرة القرآن كي يداوين تيسي يوحوي قابلات دي دتك إن شاء الله هلك وحوي كسرعته Sheekh oo farriin u diray gudahaan dadka ku dhaqan magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil ayaa waxa ugu baaqay cid kasta oo xanuun ka cabanaysa inay u wanaagsan tahay inay isku daweeyaan Qur'aanka Kariimka ah Ilaahay inoo soo rogay iyo Sunnaha Rasuulka (Calayhi Salaatu Wasalaam) kaas oo la sheegay inay dawadu ku sugan tahay wax weeyaan Ilaahay Subhaanahu wa Ta'aala kalaamkiisa iyo wax weey kitaabkiisa iyo iskashada Ilaahay Subhaanahu wa Ta'aala la uskado oo wixii culays xaqiisa loola qararo oo isaga waxa weeye lala bariyo oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala la weydiisto inuu kaafiyo asbaabta ugu weynina waxa weeye ay tahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kitaabkiisa dawo iyo waxa weeye maaragtay shifa iyo naxariis iyo raxmad iyo hanuunna Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inoo geliyay marka insha Allah bulshada waxaan ugu baaqayaa amraada waxa weeye kala duwan ka cabanaysa inay waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kitaabkiisa waxa weeye iyagu ku kalsoon oo yaqiinsan in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ku caafimaadin doono inay wax weeye maaragtay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kitaabkiisa ay maaragtay ku niyad samaadaan oo maradooda iyo xanuunada iyo wax weeye maaragtay afooyinka ay ka cabanayaan inkastoo wax weeye hal leegaadaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kitaabkiisa wax weeye xal u yahay xalka ugu weyn ee ugu dambeeyana wax weeye Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kitaabkiisa wax weeye uu yahay iyo ka horeeyaba marka insha Allah bulshada waxaan ugu baaqayaa wax weeye xarunta iyo wax weeye Qur'aan saarka inay wax weeye insha Allah magaalada Berbera aan ka wadno tilmaan ahaan waxa weeye xaruntu waxa ay ku taalaa waxa weeye maaragtay xaafada shirka insha Allah halka suuqa dhexdiisa shirka ay waxa weeye ku taalaa masaajidka Isxaaq bay waxa weeye u dhowdahay ama waxa weeye maaragtay albeerkada talaato codle xageeda dambe masaajidkii albeerkada waxa weeye albeerkada talaato codle iyo masaajidka Isxaaq bay waxa weeye u dhaxeysa inta u dhaxeysa ay ku taalaa insha Allah barakallahu fiikum Maxamed Cabdullaahi soo fadhiistay Star TV Berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland